baraha bulshada waxa qabsaday hanjabaadii oo taliyaha sirdoonka iyo nabadsugida dawladda farmaajo Fahad Yasiin ugu hanjabay wariyaha Harun Macruuf oo ah wariye waxbaro oo ka tirsan idaacadda Voice of America muqadka Mareykanka oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka ay maamusho. Waxa uu Fahad Yasiin ku eedeeyay Fahad mataqaana Harun Macruuf inuu halis ku yahay amniga iyo inuu ku kacay fal ka baxsan anshaxa saxaafadda. Hadalkaasi waxa uu noqday hadal ceebeeyey, si guudna u ceebeeyey, si gaarna u ceebeeyey maqaamkii ay lahayd hay'adda sirdoonka Soomaaliya oo aysan shaqadeedu ahayn, waxaasoo kale inay baraha bulshada ama Twitterkeeda ay ku soo qorto. Marka laga hadlayo in wariye Washington joogo ama mid gudaha jooga la eedeeyo oo dibi noocaas waaweyn lagu eedeeyo waa shaqadii ay lahayd hay'adda booliska Soomaaliyeed, kadibna waa shaqadii uu lahaa xeeraliyaha oo dembigaas oogaya, kadibna waa xukunkii maxkamadda. Laakiin waa yaab sawir foolxun ka bixinaya oo caddaynaya halka ay gaarto xuriyadda qolka Soomaaliya in ninkii sirdoonka haystay oo Twitterkiisa ku qoro wariye Washington joogo u hanjabo oo yidhaahdo waa in tallaabo laga qaada. Waxaan idin hayaa sababta muuqaalada ama warbixinada Fahad Yasiin uu ka carooday ee qalqalka ku riday oo ah in Harun Macruuf uu hayo caddeymo iyo xog ku filan oo ku saabsan Fahad inuu Al-Shabaab la shaqeeyo isagay rag badan oo ay saaxiibo yihiin, iyo inuu Fahad ku lug lahaa dilkii Cabdiraxmaan Yuriisow, iyo inuu Fahad ku lug lahaa qarixii X control afguyo ka dhacay. Macluumaadkaas iyo inuu ogaa wax badan kala socday. Macluumaadkaas waa macluumaadka uu qaylinayo Fahad Yasiin. Laakiin dowladda dimuqraadiga sheeganaysa haddii ay wariye Washington joogto u hanjabto oo aan hab sharci loo marin ka warrama xaaladda gudaha dalka Soomaaliya jooga waa sidee? Horaan kuu sheegay daahir muxuu dhawaaqayaa leedihiin meeshan dowladda kama jirto, nidaamna kama jiro, xukunka iyo cadaaladda iyo garsoorku wuxuu ku jiraa jeebka farmaajo iyo ka Fahad buu ku jiraa iyo ka casa cala qeyr. Qofkay rabaan ay dili karaan, qofkay rabaan ay xiri karaan, xaggoodana kama shaqeeya sharciga laga sheekeeyo. Laakiin aqoondarrada wariyihii hore ee Aljasiira Fahad Yasiin ay waxay ku qasbaysaa inuu Harun Macruuf oo u shaqeeya idaacad Mareykanka leeyahay u hanjabo, wuxuusan ogeynin waxa halkaa ka dhalan doona iyo sumcadiisu heerka ay gaari doonto. Marka Fahad haddoo kale waxaa looga baahan yahay inuu soo caddeeyo labada arrimood ee ninka wariyaha ah oo magaciisa ku dilayo ee wari anshaxa saxaafadda ayuu soo marin uu ka tallaabsaday iyo amniga qaranka ayuu halis ku yahay. Waa laba eedeyn oo aan la yeesan karin. Inta aan sheekooyinkan idin gelin, waxaa marka hore la daawataan warbixinta koowaad ee Fahad uu qalqal ku riday ee uu fahmay in xitaa warbaahinta caalamiga ah ay fahamtay inuu sharaab yahay. Waxay ahayd maalin Arbaco ah, abaarihii 11:00 subaxnimo 14 Julaay 2019. Basiir Cabdi Maxamed waxay telefoonka ku wacday mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa naafada, waxayna weydiisay xilliga uu la kulmayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Waxa uu ugu jawaabay inuu arkayo 3 maalmood kadib oo ku beedan maalinta Sabtida. Waxay ka codsatay in marka uu guddoomiyaha la kulmo uu kala hadlo in xafiiskeeda miisaaniyad loo sameeyo isla markaana la ballaariyo. Dadka naafada ah ayaa iga doonaya inaan caawiyo, kelida ayaa xafiiska ka shaqeeya, waxbana uma qaban karo, ayay tiri. Abaarihii 11:00 ee maalintaasi Basiira waxay gashay xarunta gobolka Banaadir. Ku dhawaad 4:00 galabnimana waxaa qolka shiraarka ee gobolka ka dhacay qarax xoogan. Qaraxaasi waxaa ku dhintay 6 ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Goor dambena waxaa u dhintay 2 qof oo ku jiro guddoomiyihii gobolka ee duqa magaalada Muqdisho, Allaha u naxariiste, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Liban oo ah magacaan ugu yeeriyo mas-uulkii ay subaxdaasi la hadashay Basiira waxa uu maqlay qarax inuu ka dhacay gobolka Banaadir isla galabnimadii. Habeenkiina waxaa loo sheegay in lala yahay Basiiro, loona malaynayo inay qaraxaasi ka dambaysay. Liban waxa uu qaadan waayey in gabadhii kala hadlaysa danta guud ay isqarxisay, shaki ayaana galay laabtiisa. Haddana waxa uu isweydiiyey in ujeeddada u soo wacday ay ahayd marin habaabin.
si uu uga sheekeyo sida uu haddaba ugu waramayo galka Baarisa. Qarxaas waxaa markiiba ku dhintay lix ka tirsan saraakiisha gobolka. Toddobaad kadibna waxaa dhaawacii soo gaaray u geeriyooday guddoomihii gobolka Banaadir Allah u naxariiste Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Cabdiraxmaan Yariisow. Dowladda Soomaaliya waxay rasmi ahaan u sheegtay in qaraxaasi ay ka dambeysay Basiire Cabdi Maxamed iyo gabadh kale oo kalkaaliyo u ahayd taasi oo lala yahay laguna magacaabo Degan Cabdulaahi Cali. Su'aalaha ay dad badan isweydiinayeen ayaa haddaba ah sidee ayay Basiire Cabdi Maxamed shaqo uga heshay gobolka Banaadir, yaa u geeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir si uu shaqo u siiyo, maxaa muujinaya in gabadhan ay xiriir la lahayd ururka Al-Shabaab, iyo su'aalo kale. Galka Baarista waxa uu isku dayayaa inuu ka jawaabo su'aalahaasi iyo kuwo kale. haddii aad laabatay warbixintaas, warbixinta labaad ee Fahad Yaasiin ku qasabtay in Haaruun Macruuf oo Twitterka ugu dambeeya kusoo qoro oo uusan sharci u marin oo iska hadlo ama uu isceebeeyo waa tan iyadana. Muqdisho iyo Soomaaliya waxay sannadkii tegey ku sagootiyeen murugo iyo niyad xumo kadib markii ururka Al-Shabaab ay mar kale baabuur sida boqolaal kiilo oo qaraxyo ah ay u soo dhiibeen qof nafti halliga ah, kaasi oo lala beegsaday iskoyska ugu mashquulka badan ee laga baxo lagana soo galo magaalada Muqdisho, waa X-Control. Galka Baaristu waxa uu ka helay ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay in hay-adda nabad sugiddu ay heshay macluumaad ku saabsan in ururka Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay weeraraan shaqaalaha Turkiga ee dhisaya jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kale, laba maalmood kadib markii uu dhacay weerarkii 28-kii Diseembar sannadkii aynu soo dhaafnay, waxaa dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay waddan shisheeye inuu lahaa qorshihiisa. Isla maalinta hadalkaasi soo yeerayna, ururka Al-Shabaab oo aamusnaa muddo laba maalmood ah waxay qirteen mas-uuliyadda weerarka, waxayna sidoo kale markii ugu horreysay Al-Shabaab ay qirteen in dad rayid ah ay dileen. Marmarsiyaha ay bixiyeen ururka Al-Shabaab ma yahay mid cudurdaar leh. Imise qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay weerarada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab? haddaba ka hor inta aynaan u gudbin jawaabaha su'aalahaasi, galka Baaristu waxa uu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay iskoyska X-Control 28-kii Diseembar 2019-ka. Subaxnimadii Sabtida 28-ka Diseembar ayaa la sheegay in baabuur nooca xamuulka ah oo nooca loo yaqaano dhaynaha uu soo gaaray nawaaxiga X-Control. Darawalka waday waxa uu helayay xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa baabuur Toyota ah oo laba shirley ah oo ay saarnaayeen shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha jidka Afgooye ee Muqdisho, shaqaalahaasi oo u dhashay waddanka Turkiga, waqti lagu qiyaasay ilaa 7:40 ee subaxnimo. Waxa uu baabuurkaasi si aan kala sooc lahayn u galay iskoyska X-Control, waxaana uu ku dhuftay baabuurkii ay la socdeen shaqaalaha Turkiga. Galka Baaristu waxa uu helay xogo hordhac ah oo muujinaya in baabuurka isqarxiyey lagu soo farsameeyey qalabkana lagula soo rakibay deegaanka Buula Falaay ee u dhexeeya Shabeellada Hoose iyo gobolka Bay. Waxaa la sheegay in xilliga la rakibay iyo maalinta uu qarxay ay u dhexaysay ilaa lix maalmood. Baabuurka ayaa soo maray degmooyinka Torotoro iyo Janaale, isagoo kadibna jidka magaalada Muqdisho kaga soo dhacay inta u dhaxaysa Walloweyn iyo degmada Afgooye. Sirdoonku waxay aaminsan yihiin in saacadihii ka horreysay weerarka uu baabuurku ku sugnaa duleedka Muqdisho. Galka Baaristu waxa uu ogaaday in saraakiil ka tirsan amniga degmada Afgooye laga wareystay sida uu baabuurkaasi ku soo gudbay buundada Afgooye. Galka Baaristu waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in buundada Afgooye aanay oolin qalabka lagu baadho ama sheegi kara baabuurta sida waxyaabaha qarxa. Tuhunka booliiska Afgooye ayaa soo baxay markii saddex ka mid ah askarta saldhigga degmada Afgooye ay ku dhinteen qaraxii X-Control. Galka Baaristu waxa uu ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay uu ka helay macluumaad muujinaya in qaraxaasi aanu ahayn mid lama filaan ku ahaa mas-uuliyiinta amniga, gaar ahaan hay-adda NISA, sababtoo ah waxay filanaysay hay-adda NISA weerar ka yimaada ururka Al-Shabaab oo bartilmaameedsada shaqaalaha Turkiga ee dhisaya jidkaasi. Galka Baaristu waxa uu ogaaday in adeegsiga baabuurkaasi uu ahaa go'aan dambe oo ay qaateen ururka Al-Shabaab, balse nooca weerarka Al-Shabaab ay qorshaysay inuu ahaa adeegsiga miino waddada dhinaceeda lagu aaso oo lala beegsado baabuurta sida shaqaalaha Turkiga. Kadib markii weerarka miinada uu suurtoobi waayeyna, ay Al-Shabaab go'aansadeen inay baabuur u adeegsadaan fulinta weerarkaasi. Galka Baaristu waxa uu helay xogo sheegaya in xogta ku saabsan weerarka Al-Shabaab ee ka dhanka ah muwaadiniinta Turkida ay heshay hay-adda NISA, xogtaasi oo ahayd in si uun loo weerari doono shaqaalaha Turkiga.
وحكرو قلك بارستو كوغاد إلا دينع أمنيق أه أو مغعو ذا قريي سببتو أهلوما أغلا إني معلومات كان بحيان إن حوك تاسي أي هشي نيس آن للاو ذاقين سفارد دا توركيق أو إلاليسا دانها موادنين تا إيا شركدها توركيق إيا جوغا سوماليا مسؤولين تا سفارد دا توركيق وحي قلك بارستا أو حقيجيين إني سن هيلين دقنين كسابسن إنو ويرر كاسي كسو آدنيهي نوان مر عن ورئيس الليش السفير كتركيا مهمد يلمس أيام ويديي إنه استجوه له وح معلومات أو كسب سن وير القاسي. I don't have any this kind of report to me, but I don't know if company I mean company has received or not. ما هي حك كسب سن وير القاس؟ موجي هدي شركة دو حك هالشيء يهدي كله. قال كبارستو وحا ويسكو دايينو لحريرو شركة NS أو أكتر سنعين لبعض شقالها يكون لما توير القاسي. حسيا شيء لا حتى النوم صور تقلن إن أنكو هاللغات كتلفونك وحا مسؤولين تان لها اللي آي آدو قولا عين إن حوكتا لغاها لويرر كاسي آن للاو ذاقين ودن إسبحايسي دولة له دولة دا يددك صوماليين أو للاد مع سنا ويرر كاسي وحا نسكو دي إن أن أرمهان كوريستو وسارد أمنيق إيه صوماليا إيه هياد النيسا حسيا شيء قال كباريستا ومسور تقلن إن أنكو هاللغات كتلفونك ururka al shabaab waxay dhabarka u riteen masuuliyadda weerarkii ka dhacay X control 28kii December ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxay kala qirteen markii ugu horeysay inay dad rayid ah ku dhinteen weerarkaasi al shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uu sanahay dadka rayidka ah waxayna sheegteen oo kale inay og yihiin in dhiga muslimiintu xaraan ka yahay sida uu hadalka u dhigay afiyeenka ururkaasi Cali Dheere hase yeeshee galka baaristu waxa uu diiwaan gariyay weerar badan oo al-shabaab ay si toos ah ula bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo kaliya oo aysan joogin xubno ka tirsan laamaha amniga dawladda Soomaaliya iyo ajaanibta ka shaqeysa waddanka ama gargaara dawladda Soomaaliya weeraradaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii suuqa beerta ee dhacay November 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof weerarkii lala beegsaday Bisa House bishii June sanadkii 2017 oo ay ku dhinteen 20 qof laba weerar oo ka kala dhacay Kaawagoday bishii February 2017 oo ay ku dhinteen 40 qof iyo mid kale oo ka dhacay isla suuqa degmada Wadajir November 2018 oo ay ku dhinteen 12 qof laba weerar oo ka kala dhacay xeebta Liido February 2016 iyo August 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof معلن سعيد عبد الله الدليب وحو هراي وغتر سناء وركال الشباب وريغو دير هذا النقد دولة دكريا تاريد غريسنا شعب وحمي يلنو عام كويرا هذا دلتار واد مسلمين واد نرد شيء لكن وحال لوقيها مارتي شقف البنو وقيها ايه اللفتر كويرا يوقيين قرح هذا نشعب كوبابيا المسلمين تاها وحا كامدها قرحي لبكن يو اللي سيطفن نوفمبر مارتي شاك كدحي ايه سوغ بيرت حارون دولة دي النماها قيد النماشة مجوغ دولة نمجوغتو waxaa kamid ah maaratii qarximad nimankii galay muxuu ah meesha la yiraahdo Bisa House oo gudii masaakiinta lahayd ma bisus ma dowladda ku jirtay ma dowladda shaqo kula meesha labadii qarax ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa qaraxyadii X control iyo qaraxii hargaha iyo saamaha ee kala dhacay 14kii October 2017 iyo 4kii October 2017 waxaa la sheegaa in inkastoo labada qaraxba uu bartilmaameedkoodu ahaa meelo kale haddana saraakiisha al-shabaab ee hagayay qaraxyadaasi ay go'aansadeen in ismiidaamiyaashii waday baabuurtaasi ay ku qarxiyaan meesha ugu soo horreysa ee u suurta gasha oo ay ku jiraan goobaha rayidka sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh ururka al-shabaab saraakiisha al-shabaab ee qaraxyada hagta oo inta badan khadka telefoonka si toos ah ugula socda darewalada wada baabuurta qaraxyada ayaa iyaga laftoodu ay qarxiyaan baabuurta inta ay soo wacaan lambar ku xiran qaraxa waa haddii darewalka baabuurta wada la toogto ama la qabto ama ay la noqoto in baabuurku uusan gaari karin bartilmaameedkiisa saraakiisha amniga iyo kuwa hore uga tirsanaa jira xarakada al-shabaab waxay aaminsan yihiin in qirashada al-shabaab ee dilka rayidka ay ahayd mid lagu daminayay guux iyo khilaaf ka dhasha xarakada dhexdeeda oo ku saabsanaa beegsiga rayidka sidaasi oo kale al-shabaab waxay bishii October 2017 isku dayday inay caburiso khilaaf ka dhashay weerarkii Zoobe kaasi oo markii dambe ay xeel ku damiyeen galka baaristu waxa uu ka ogaaday ila kala duwan in mas'uuliyiinta al-shabaab ay qirteen mas'uuliyadda qaraxii Zoobe ayna xubnihii su'aalaha ka keenay dilka boqolaalka rayidka ah ay u sheegeen inay guddi u saarayaan si magdhow loo siiyo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe taasi oo aan haddana dhicin
محمد حسن آدن سندره وحا وكمدها سراكيش الديارين تبابور تدقال كأورك الشباب وحانا وكمدها سراكيش خلافك كده شي قرح زوب الدرتهد وغسو قوست أورك الشباب هاي ولا لي هارونو ما دام أنا ومش فكرة أنا وجوهي أن دين لدفاع الجهاد إلى درتي سلو جوهي هذا على إن أمدي لي جوهي لسكب نيستو إياك تحضر هذا عديت هاي يهدي أيهين شعب لغضبه waqad wax sigaar ku dhibey ma jirtaa dhacdo sigaar ku dhibtay adiga oo dhibsatood isdhaxday wallahi tan haday saa ku sii socoto ma qaadan karaani waan tagaya ha dadayntaasi waa dadayn laakiin hadii mid aan ka soo qabto waa tida sida tan zoob oo kale way tan zoob hadan u soo laabano iyagu dhaxdooda ma ka hadleen ma qirteen inkastoo ilaa hadda aysan si rasmi ah uga hadlin laakiin madama aad ku dhaxjirtay way qirteen soo ma iyagu maxay ka dhahayn qirishana ahan anigu horta ninka soo ba isku qirsiyay anaa dalaf ahaantii aan ismaqaanay shaqo ahaan aan isku shaqeeyay oo isku dhaweyn inta uu san istaxin moodbil iyo barka horeeyay ayaan marta wada kulanay isagoo wuliga daawurka hadda uu isku qirsiyay tiyam ka ahaa wata xilli habeen aan meel tuula aan marta anoo soo isku aragnay asagoo wuliga daawurka ka hadlaysan yahay meeshii aan abaar ku sheekaysanay waxaan weydiiyey su'aalaha baabuurkan madama aad wado haddana wuxuu dhahay markaas intaan su'aasha weydiin ka hor xamaraan ka yimid haddana waxaan u wadaa ari baabuurka iga hadlaysan aawgeed doonta u joogaa Sheikh Bashir Ahmed Salad waa gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed waxaan hor dhigay diiniyan sida uu arko qirashada al-shabaab ee xilligan ee dilka dadka rayidka iyo cudurdaarka ay ka bixiyeen dadkan hadalkoodu waxa weeye hadalku ee ku xilin jiray sanadiye kani waxa ku cusub midan ay leeyihiin waa ka ciyaareena muslimiinta xidareen marka hadda intaan ka hadlin maaragtay muslimiin in meel gaalo ee laga jahaadiyo in muslimiin xidareen yeyna qonay saxiibkeena iyo maareef waxaan halka ka hadlaa ana ka hadlayno waxa ka qabsada marka shaqo hayaan shaqo ay xaq u leeyihiin dadka inta islaamku waxay na baraysaa qofka hadii shaqada uu leeyahay dikeeri ama uu leeyahay saraaxiyo ama uu leeyahay inuu yahay ama ay maareef saxan halka loo dhigin markaas ayuu wixii qabil wixii kale la fiirin karaa si dhaqtarka oo kale sida ninka qaliga oo kale waxa uu qofka ka dhaqtarka waxa uu dhaqtarka ay cilmigeedu yaqaano leedkeeda haysto haddii uu qaldamo khaladkiisa waa maarif xawaal fiirin kara maxay leh qof shaqadiisa yaqaan loo ilmeeyey marka nimankan soo tali ama ha saxaan ama ha sultaan shaqo aysan lahayn bay faraas ku jiraan waana shaqo xaaraanka ah nabi sallallahu alayhi wasallam hadiis buu sheegay ninka qaaliga ah qof yacni qof wuxuu si xil u lahayn qaali ka noqonaya haddii uu asiibo uu maarif jawaabta saxda ah u jawaabo waxaanu arkaynaa intaas lama yeelinayo waxa uu xaro shaqadiisii ma garanayo marka waxa weeye nimanka waxay maaragtaa kula jiraan ay maamulahayaan iyo sheysheed oo jihaadka ahay wax shaqadooda amaaha jihaadku waa shaqada muslimiinta maamulkeeda ayaa iskale jihaadku siyaasadda muslimiinta ee soo dhaqmahayaan dadka muslimiinta ah weeye waa bitacbiir aakhar waa siyaasa khaarijiya siyaasa khaarijiyana umadda muslimka dadka u maamulaa waxa weeyaan waa maamulkooda iyo hoggaankooda maamusha xeer siyaasa khaarijiya hal ma jimalaha intaas ma jiray leedahay marka nimankaan soo kale waa dhaktar aan loo idmin inuu wax qalo inuu wax daaweeyo oo meel cidla iska fadhiyo leysinka leysin beela haysta oo in laga xiro mase la soo xiro mudan weeye laakiin maadaama nabi sallallahu calayhi wasallam isagoo jihaadkiisa la hubo oo nabi ilaahay iyo sallallahu calayhi wasallam oo ma aragtay aan xaggeeda lagu soo diray wuxuu la dagaalamayo hadaa la hubo ay tahay ee waxa la cilmi soo xasilan ee markii xaggeeriyo uu maka aaday uu soo umraysanayay oo loo diiday inuu umraysto oo ma aragtay meeshii xoolaha ay ku fadhiyeen oo dib weyn ma aragtay uu ka dhigay samcay ilaa subxaana taala wuxuu sheegayaa haddii dad muslimiin oo yar oo maka joogay oo ku haray oo ku dhacay sanaa lagu dhigi jiray ay jirinin oo haddii maka maka la weeraro dib ka gaari lahaa waxaa tacala leeyahay maka aan gashaan baa laydin ogolaan lahaa oo markaas dacladaas maxaa suuraad inuu jirtay ilaahay subxaana watacaala la dagaalamaysay diinta ilaahay wax la dagaalantay oo idinkan hadda inaad maaragta xalamka inaad gashaan idin diidan ayaa maaragtay maxaa la xagaabi lahaa oo la xiqaabi lahaa marka ayadaan ku akrinayaa leeyahay
هم الذين كفروا وسدوكم على المسجد الحرام والهدي المعقوق عند البلاد المحله. ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم ان تطؤوهم وكثيركم منهم معره لغير علم صلى الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا من عذاب اليم. فصوت فضل عياده واتنشن. فاذا تعالى ويقول في تعالى عويه وحرمت الهي ما بحنا. جديد جدا. متخيل وقال هو كثر خديان بيان كثر خديان مسلمين في قصه وقال مكه عدينا عمرتان هو جديدين لكن عدينا لاينين وما اعرف عن مكه الجليلين وعيون كثير يسال السماء الله وقال انه مكه على محاك يعني يقول لي هي من مؤمنين يا دبر مؤمنات وجوبا مكه ويجرمين والله يا عبد الحكام كنت شايع جد قاسي كان جد ايام يمكن تشيلتشي لكن معنى يدي هي تعالي مكد الجماهير وبكى بظلمي وتربى لها هي وحاربوا بالدلاليه دم يرى مسلمين جد وكل حشري يكون بالدلاليه ما ترى ما حدا عايزه ما ترى الله حدا عايزه لكن مين قال بابا انا قال بابا ايه مثل هذا تركيا وغدا مسلمين وي لكن اول من هي هي سيدنا يقوى وجا مسلمين اسكتوا ماليه خلص وغاز هي قال هي ما يراني وجا مسلمين لكن يمن ثاني يمن عكس الشقيين اللي عكس الشقيين يعني مسلمين بدن بين ليلة يوم أيضا أعظم إيقالة الشيء وليه في أسنه إذن يطال على وسيلة إلهي ما أمر كيسا أصدقوا ما أعرف إيقالة بدن أجيه غير الجريل هي أيها قالة دي فكتير والجايل أيضا مسلمين يرأى شراء يرأى لأمان سينا هيئة أورورين تخسارها النفاذة علادها الدنيدة إيه لغو مقعابو Armored Conflict Location and Event Data أكلت وحي قالك باريستا أوشيكتي إن تانية سند كي لبادة كوني يشاني يطبانك دادك رأييدك أهي لغو ديلي قرحيادة أفضوبيادة يويررهذا كلي أورك على الشباب إيه لغو بارتلماميات صد رأييدك أي كودين تين كودوات صد حكون وقف هلك لغا سواب بلابة سند كي لبادة كوني يطبانك إلا هاتن dadka rayidka ah ee ku dhintay weerarada al shabaab ay dhan yihiin 4304 qof isbitaalada muqdisho waxaa la geeyay dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma weerarada rasaasta iyo qaraxyada ah ee ka dhaca magaalada muqdisho iyo agagaarkeeda agaasimaha isbitaalka madina dr maxamed yusuf ayaan weydiiyay dadka ku dhaawacmay rasaasta iyo qaraxyada ee la geeyay isbitaalka madina oo ah kan ugu weyn ee qabta dhaawacyada ee dhimashada laga soo bilaabo markii ay dagaalada xoogan ka bilowdeen magaalada muqdisho sanadkii 2007 xilligaasi oo ay bilowdeen dagaaladii u dhaxeeyay ciidamada Ethiopia ee taageeray dawladdi ku meel gaarka ahayd ee xilligaasi jirtay iyo ciidamadii isugu jiray muqaawamada iyo al-shabaab dhaawacyada amniga ee jirtay waqtigaas ilaa maanta waxay kor u dhaafayaan 1400 oo qof oo dhaawac waa isbitaal madina kaliya marka dhaawacyadaasi maxay ka yimaadeen dhaawacyada marka aan kala saarno anigu ma sheegayo dhaawacyo ka yimid midiyo inkastoo ay dhaawac yihiin laakiin waxaan ka hadlayaa dhaawacyada ka imaaday rugta oo maxay ahayd qoryo oo ah qarax intaas wey qarax waa hadana noocyo kale ah rugyo la isku toosturay ahaan midiyinka hore qaraxyo inta badan laga soo jeediyay markii dambe meelo inta la bilaabay la qaxinayay oo waxaana khasaare weyn keenay iyo dhaawacyo markii ugu dambeysayna baabuur sida isugu dugulaayay iyo xabada toos la isugu tuurayay oo dadka la isku leenayay maartay marka intaas kale haddii aan ka hadalno leaden wounded waxay imaanaysaa 1400 waayo waxaad ii sheegtaa marka muddadaas dadka dhintay ama cisbitaalka ku dhintaan ama meyd ahaan loo keenay ay ku soo dhaceen xabad ama qarax ama wax hub la xariira waxa waaye meydka waa badan yahay aad u badan yahay adiga waxaa xisaabtaa 100 dhaawac haddii la keeno in 20 ay ku jirto oo meyd la keenayo isbitaal kale oo la geeyo dadka ku dhaawacma iyo kuwa ku dhinta weerarada loo adeegsado rasaasta iyo qaraxyada waa isbitaalka Daru Shifa waxaana ugalka baarista u sheegay in tan iyo sanadkii 2004 ilaa 2019 la geeyay isbitaalka dadan 17412 qof oo dhaawac ah kuwaasi oo 8603 qof ay yihiin bulshada rayidka ah halka muddadaasna ay isbitaalku diiwaan geliyeen dad ku dhow 300 qof oo dhimasho ah waxay iga xasuusinaa dhageystayaal in shaqada bani aadminimo ee isbitaaladani ay hayaan awgeed aanu galka baaristu weydiinin su'aasha ku saabsan inay cid gaar ah u saaraan mas-uuliyadda dilka iyo dhaawaca soo gaaraya dadka rayidka ah
قرحة أقول لما شد بدن المقدس كذا عين مدة كبدا طبعا كسنو إيه مجالد أي وهل كأن قط قرحية ذا وحوها قرحة زابة أو جدي جرمت كأي هراء وشجعين إن كلن تان شن بقول يسديتن يتدبقف هسي هشام مركي وجوه الرئيس على اسمها إسبتال كمدينة دكتور محمد يوسف وحو قال كبارستا أو شجعي ترك بدا أنت الشاعي إن ديوان جليان أو كل ما تي قرحة زابة. inta dhibaato ay geystay iyo taawirka uu hayo qarxaasi jiro wax loo ma sheegi karo oo kale ee ilaahay ma noo fardan loo fasiray taa qaso qoto imis aad iyo aad ilaahay ku dadi oo hay Soomaal dadi imis ha ku dhimataa tii imis ha ku dhimataa tii yaa imis ha ku dhimataa anaga laa boqol iyo siddeed iyo labaan loo keenay oo meeya markii dambana waxaan loo soo diray adiga ee toban iyo lix kale suuxi waxa waa loo yimid adiga waa la qaaday midkaas oo fiscal commission uu duu waxay ahaayeen dhul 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 ana ku soo dhaama qaxay laakiin aan gudigi taakulaynta oo diiwaan gelinta sameeyay Cabdullaahi Maxamed Shir oo madaxda ka aha markay isku wada geeyeen waxay dhahayn dadka ku dhintay qarax waxay ahaayeen 587 qof anaga ha taas wala ka anaga waxa noo kalkulaysan ilaa 600 iyo laba qarax lix boqol iyo soddon qof oo ku dhimatay qaraxii Zoobe boqol qof oo ku dhimatay qaraxii Hargaha iyo Saamaha ku dhawaad 90 qof oo ku dhimatay qaraxii X Control 70 wariye oo lagu dilay badankooda magaalada Muqdisho 19 qof oo culimo ah oo lagu khaarijiyay waddanka 19 bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan dhaqaatiir oo ku dhimatay rasaasta iyo qaraxyada Muqdisho intuba waxay ka mid yihiin dadka rayidka ah ee lagu bartilmaameedsanayo weerarada socda Latisha Barer oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay galka baarista u sheegtay in Al-Shabaab ay bartilmaameedsato rayidka dhimashada rayidka badankeedna ay Al-Shabaab mas'uul ka tahay Fighting and insecurity in Somalia continues to have a devastating impact on civilians, and Al-Shabaab's attacks are the main cause of civilian casualties in Somalia right now. This is due both to indiscriminate attacks and the use of weapons and weaponry that don't discriminate and differentiate between civilians and the military targets, but also because of targeted attacks on civilians, including individuals that took part in the military. Qaramada Midoobay ayaa ururinaysay sanadihii la soo dhaafay dhimashada iyo dhaawaca soo gaara rayidka 8 bilood ee ugu dambeeyay oo kaliya boqolaal rayid ah ayaa ku dhintay Soomaaliya qaramada midoobay sida ay sheegtayna boqolkiiba 75 hadii aanay ka badnayn waxay ka dhashaan weerarada al shabaab gaar ahaan Saudiin la dambeeyay geedaha marxan ee ciyaarsiiso waa ninka hoggaamiya social media Soomaalida ee ugu followers ka badan loo baahnaa page like leeyahay laakiin followers dhaba ninka kaliya ee Soomaalida ugu badan waa ninkan wuxuu idin leeyahayna caruuray naasa hooyadii wad ku ciyaartaa laakiin xaniyaha aabihiin isku dayna ku ciyaartaa taa wixii kedo murxad ayaa si taa habbiglayso